هذا بربركيك بدح واحد تاجن وسير بستالة وكم ده وسير رده حكومة ده مده وين بيحي ساعات وسير ما أنت حس بيجينا كل مية واحد ودورته هو جان عصب بلدرين كأجنا لو ده كوريال تيفي رنتي هذه أدم نقول فرح سنة هاي شروينها سيدي هذا قالوا هذا حس بكل مية وما أنت نقول سوق بسومي كسوق جو مجرد برعو وحنوها ملينا يا مده وين أشمير دسمال الآن وقيب وكسوقاتي دسمها جيد سعاد كا يهو جامين تحس بكل مية oo inta uu soo joogay gudoonka xisbiga kulmiye ka soo gaaray gudoomiye ku xigeen gudoomiye xubin ka soo bilaabay madaxweynuhu ku soo gaaray maanta si sharaf leh oo sidii xeerka xisbiga waafaqsan yahay wareejiyay xisbiga kulmiye ugu noo wareejiyay shir golo gacantaaga oo golaha dhexay ka aqbaleen waxaan u hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha imikana ah gudoomiye xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed oo laftiisu qayb weyn ka ah dhismaha xisbiga kulmiye oo la hambalyo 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 waxaan kala u hambalyeynayaa gudoomiye xiga koobaad la doortay Cabdiciis Maxamed Soomaale iyo walaalkay Maxamed Ilkacsi oo ay tartanada dhaxmaray labadooda waxaan leeyahay hambalyo hambalyo dimuqraadiyadda ka turjumaysa in la tartama waxaan kala hambalyeynaya labada murashax ee maanta hadana golaha lagu doortay murashaxa madaxweyne ahna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadan Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka soo socda ee ahna wasiirka ganacsiga Saajin oo isagana golaha u doortay inay doorashada soo socota madaxtooyada u tartamaan xisbigana ku hoggaamiyaan jagada tartanka loolanka madaxtinimo waxa ka turjumaysa dimuqraadiyadda xisbiga kulmiye dhexda Allah waxa runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasto ka soo qayb qaadatay dhismaha xisbiga kulmiye oo ka yahay madaxweyneheenni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhigo ahaa geedi socodka dhismaha dimuqraadiyadda xisbiga kulmiye maanta halkaasi soo gaarsiiyey tanna ay ka mid tahay oo sidii xeerka xisbiga qorayay isku dhiibka xeerka xisbiga kulmiye iyo qof kasta oo damac halkaan ka soo karo anaguna waxaan rajaynaynaa maalin maanta ka mid ah inshaallah aanu gaari doono maadaama ka mid ah golaha xisbiga kulmiye golaha fulinta geli doono halkaan aanu ka geli doono madaxtinimada xisbiga kulmiye qaranka ugu matalo guud ahaan shirkaasi wuxuu ku soo gabeeyay sharaf iyo si qiimo badan waxaan mahadnaqayaa ergadii kala duwanaanta joogtay ee dalka gudihiisa ka timid ee dibadiisa ka timid guddiga qabanqaabad oo qayb weyn iguna si mas-uuliyad loo muujiyay gudoonkii golaha dhexe ee halkan fadhiyay iguna jeergarinaya shirka runtii waxay muujiyeen mas-uuliyad dhammaantii waxaan leeyahay hambalyo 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 assalaamu calaykum.